walaal horta ugu horeyn waxaan ku sheegaya anagu muddo 11 bil ayaan xafiiska joogay. Maanta waxaa ku buuxsamaysa 11 bil, bishii 12-aad waxay bilaabanaysaa birito. Wax kale ma ahayn markii aan halkan imid aragtiya aan qabay oo ku aadanaa waxyaabaha qaarkood anba arrimaha gudahaanba arrimaha dibadda anba ha noqoto maxaan ku dhahdaa habdhaqanka loo dhaqmay heedaha gaar ayaan islahaa wax unbaad ku kordhin doontaa, waxbaad ka bedeli doontaa. Marka markii maalihii aan ka fiiriyey oo muddo 11 bilan ay tahay qofka wax ku filan, waxaan iska jeclaysay inaan xafiiska baneeyo oo maxaan ku idhaahdaa dadka soomaalida maaragtay ay arrinkaa u hadaan. Waaye sababo gaaran miyaa jirood la wadaagayso dadweynaha soomaaliyeed? Maya, sababaha gaarka kaliya waxa ay tahay kala aragti duwanaan soo jiitamaysay oo ku aadan meelaha aan sheegay, amba arrimaha gudaha ha noqoto, amba arrimaha dibadda ha noqoto, amba maamul goboleedaha hanaanka loola dhiligarayna ha noqoto, amba maxaan ku idhahdaa deegaanada, amba maaragtay xataa iclaamka waxyaaba badan ayaa iska jirjiray oo aan islahaa wax unbaad ka bedbedeli doontaa. Laakiin haddana dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha, waxaan uga mahadcelinaa muddadii 11 bilaheed ay fursad ii siiyeen oo ay ii saamaxeen inaan isku dayo inaan dalkii iyo dadkii Soomaaliya u adeego, gaar ahaan waxaa la yidhaahda samaynta ra-iil caamka oo aan isleeyahay wax unbaad ka qabatay. Waa dad aan saaxiibanahay, waa dad aan si fiican isu naqaano, waa dad aan rabo xiriirkeena bani aadamnimo inaan u baabi'in. Laakiin kala aragti wanaagsaha siyaasadeed haddii uu jiro waxyaabaha qaarkood waxaa lagu qasban yahay kursiga hoose in la baneeyo oo kursiga kore la daayo. Marka odayaasha saasaan ku kala aragti gadisnaanay, waana mahadsan yihiin muddada ay fursad ii siiyaan. Bal waxaad wax yar ku noqotaa go-aankan iyo markaad qaatay iyo sidaad ku qaadatay iyo waqtigaad ka fikiraysay? Go-aanku soo booda ma ahayn, muddo dheer ayuu madaxay ka guuxayay. Qofkuna haddii uu meel yimaado, laba arrimood unbay mid tahay in hay-adda amba maxaan ku yidhaahdaa uu ku soo biiro ay isla jaan qaadaan oo yidhaahdo aragtiyada iyo afkaarta iyo wixii unba aaminsanaa ay isla jaan qaadaan amba uu isleeyahay waa ka dhaadhicin kartaa, iyo inay xoogaa kala gedisnaan baahsan ay jirto. Marka muddo dheer baan rugayay oo meelo badan ka fiirinayay oo aragtiyo badan aan gudbinayay oo kolay dadkii wareysiyadeeda dhegeysan jiray, waxyaaba badan dhegeysan jiray, waxbay ka dheehan karaan. Marka arrin hadda maanta iyo shalayto iyo bishaan igu dhashay ma ahan arrin muddo dhan aan qaadaa dhigayay waayo, waxyaaba badan baan tixgelinayay. Waxaan tixgelinayay dowladnimada Soomaaliya wadanka, waxaan tixgelinayay xurmeynta iyo xushmada ay u baahan yihiin dadka madaxda ah shilalka ay bixiyaan in lagu xurmeeyo. Waxaan tixgelinayay rajo aan ka qabay kasooreynta siyaasadaha qaarkood. Ma rabo inaan dowladdii Soomaaliya oo kursigeeda aan baneeyay aan wax ka idhaahdo, laakiin waxa kaliya hoon rabaa waxay tahay Soomaali weyn inaan la wadaago. Go-aan igu soo booday ma ahan, waa mid muddo aan rugayay oo meelo badan ka eegayay. Marka intaas baan jeclahay dadka inaan la wadaago. Kala duwanaanshaha fikradda ma ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha mise labadoodaba? Walaal ugaali, waxaan jeclahay inaan ku mashquulo maanta iyo berrito siyaasadaha ah. Waxaan rabaa shaqadii aan xukuumaddaydii nabad iyo nool aan isla qabanay inaanan gadaal u fiirin, aan hore uga socdo. Waxaa ila siman siyaasadaha ila siman iyo kuwa soo socda aan wax kalahaado Soomaalina iyo faahfaahsana la wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaah. Waa gartay. Marka talaabada tan ku xigta maxay tahay? Talaabada tan ku xigto dadka Soomaalina way ogaan doonaan, warbaahintuna way ogaan doontaa. Laakiin maantay waxaan la wadaagay oon ugu talagalay Soomaaliya inaan la wadaago in dowladdii Soomaaliya wada shaqayntii naga dhexaysay ee ku aadanaa xilka isaga ah oo meesha ka baxay. Waxaad bal wax yar nooga sheegtaa dowladda, dabcan madaxda dowladda waad u sheegtay arintan, madaxdaada maxay ku dhaheen markaad la socotay sidaas aasiliso? Wallahi hadii iyagu unbaa jawaab laga helaya laga sugayaa, anugu waan gudbiyey jawaabta iyaga baan ka sugayaa. Laakiin hadda anay go-aankaygu waana cad yahay, waana qayaxan yahay, shaqa ka tagidooduna wayna usluubaysan tahay, wayna kooban tahay. Kolley waa laga yaabaa dukumeentiska meelaha qaarkood inay dadku ku arkaan. Marka kaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo xilligii 11 bilaha ee halkan aan ka shaqaynayay, waxyaabihii aan Soomaali u qabsoomay ama xafiiskan ka qabsoomay inaan ku faraxsanahay. Fursad oo hadda aan iskula sii wadnaana waa ii muuqan weysay.
حنا دي هذا رجينا بشرف ما نقول يهونا جراح لكم.